madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani Biryaan ila meereyso fool xun buu wadaa adduunka Ilaahay Xasan Sheekh Dan guud buu ka shaqaynayay Xasan Sheekh Danta guud waxaad uga shaqaynaysaa miyuu ku haystaa waxaa kale oo Saciid Dani waxyaabaha laga dheehan karo kaamirooyinka caalamka oo ducufnimada keenaysa ama gaabi aragti gaabida keenaysa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo marti uu ahaa ayuu wuxuu diiday istaag inuu ku salaamo uu yiri macal madaxweyne ku xigeenkiisii oo soomaalinimo inta qaaday hinqaday booday madaxweynihiisa u hiloobay ayuu Saciid Dani gacanta inta ku dhag u yiri fadhiiso Saciid Dani yow intaad aqli leedahay dadku waa leeyahay weliba aqli kaa fiican oo soomaalinimo ay ka buuxdo oo walaaltinimo ay ka buuxdo reer Puntland-ow taariikhdiinnii wanaagsanayd iyo sharafkiinnii wanaagsanaa waxaa burburin haya oo buris u haysta dad aan garanaynin qiimaha shacabka Puntland ay leeyihiin waxa ay Soomaali ka mudan yihiin iyo waxay Soomaali ka mudnayd waxaan leenahay ma tagaa walaalkiisa oo afdhaqa bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin amaa bacdu halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed telefishinka ogaal wariyaalka qaaliga waxaan rabnaa maanta halkan kilibka guddoomiyaha midnimada guddoomiyaha guursida beelaha hawiya Sheekh Ciise Axmed Dalabey dhammaan ummadda soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaan waxaan rabnaa halkan inaan kilib uga hadalno ka turjumahaya marxaladda dalku uu marahayo waxaan bogaadinaynaa si kal iyo laab ah oo kalsooni iyo qalbi deganaan ay ku jirto u hambalyeynaynaa bogaadinaynaa wadaniyiinta qaranka Soomaaliyeed ee ugu horeeyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya guushii ay gaareen ee taariikhiga ahayd waxaan leenahaa waxaad muujiseen wixii shacabka Soomaaliyeed uu idiin doortay waxaad muujiseen Soomaalinimo waxaad muujiseen wanaag aan la soo koobi karin waxaan kaloo si mugle iyo baaxad leh u soo dhoweynaynaa taageeradii beesha caalamku ay u muujisay ansixinta dastuurka labada aqal iyo geedi socodka midnimada Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo dhammaantii waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed laakiin ku timid dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre guddoomiyaha baarlamaanka midnimada aad muujiseen taariikhda ummadda Soomaaliyeed waxay ka geli doontaa baal dahab ah oo ummadda Soomaaliyeed u horseeda horumar barwaaqo nabadgelyo iyo isku filnaan guuleystaan leenahay shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa meel walbay joogaan inay dowladdooda taageeraan si kal iyo laaba qurba joogta guda joogta meel walba la joogo in ay taageeraan dowladdooda ay la garab istaageen taageero heli iyo hooba leh u hambalyeeyaan waxaan marka halkan rabaa si qaas ah inaan uga baaq ugu soo jeediyo maamul goboleedka Puntland oo baryahan cagajiid fara badan iyo furfurid ay ka muuqatay waxaan horta halkan ka salaamayaa shacabka reer Puntland ee qiimiga badan ee sharafta badan oo rag iyo dumarba leh oo aan kala dhicin oo taariikhda Soomaaliya baal dahab ku lahaa reer Puntland-ow taariikhdiinnii wanaagsanayd iyo sharafkiinnii wanaagsanaa waxaa burburin haya oo buris u haysta dad aan garanaynin qiimaha shacabka Puntland ay leeyihiin waxa ay Soomaali ka mudan yihiin iyo waxay Soomaali ka mudnayd waxaan leenahay ma tagaa walaalkiisa oo afdhaqa
madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani Biryaan ila meereyso fool xun buu wadaa adduunka Ilaahay Xasan Sheekh Dan guud buu ka shaqeynayay Xasan Sheekh Danta guud wixaad uga shaqeynaysaa miyuu ku haystaa waxaa kale oo Saciid Dani waxyaabaha laga dheehan karo kaamirooyinka caalamka oo ducufnimada keenaysa ama gaabi aragti gaabida keenaysa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo marti uu ahaa ayuu wuxuu diiday istaag inuu ku salaamo uu yiri macal madaxweyne ku xigeenkiisii oo soomaalinimo inta qaaday hinqaday booday madaxweynihiisa u hiloobay ayuu Saciid Dani gacanta inta ku dhagu yiri fadhiiso Saciid Dani yow intaad aqli leedahay dadku waa leeyahay weliba aqli kaa fiican oo soomaalinimo ay ka buuxdo oo walaaltinimo ay ka buuxdo anigu waxaan ku haysan jiray waagad xabar joogtay nin culimaha fiican oo aragti laho soomaaliyan ku haysan jiray inaad ero waxaad moodaa soomaalinimada inaad gadaal uga sii guurayso habeen walba geed aad ku sii hooyanayso haddee nin baana wuxuu yidhi gaba dhaga yarida ceelka igu ridin maxantii la sheegayay baa soo baxday waa maxay inaad ero uga caleh qaabkaad u shaqaynayso shacabka soomaaliyeed inaad midnimadiisa horseed ka ahaato wanaag ummadda soomaaliyeed aad u muujiso aad taageerto wax kasta oo dadaal ah xamse cabdi bare waa nin daarood ah weliba halgabaagii daarood ah daarood hadduu halgabaal leeyahay ugaadeenba ama absaba ah halgabaagii daarood oo mar ra-iisul wasaare laga dhigay intaasoo dhibaato inaad u keento ama intaasoo xanaaq ay kaa keento ama intaasoo burburin ay kaa keento waxaanba leeyahaa waxa soomaaliya ay la degi weyday xaqa absabe oo daboolnaabay ahayd waa ku salaamahayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.